barnaamijka todobaadka dhaqanka waxa maanta si rasmi ah ugu bilaawday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaana ka soo qayb galay wasiirro masuuliyiinta sarsare degmada abwaano fanaaniinta janaabka iyo haweenka qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo waxaana barnaamijka dhaqanka todobaad maanta ku tartamayay ilaa iyo laba xaafadood oo kala ah cadaada iyo horseed furitaanka barnaamijka dhaqanka waxa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Watiin waxyaabaha marka natiijada gadaalanka dhigmay buu ahaan geedanka dambeyd ma laha bandhigay hidii dhaqanka oo may boola ka dhaqmay degmadan bayday konfurba ka dhaqmaasmay booya laha bandhige lam may boota wurtis yamay buu ahaa ya yeseeras qiimeynta may buu anka dambeyd meela may boola qiimeyn doon insha Allah ka baad may buu maraysa awal marnidi iyo may ka dhawaaq doon insha Allah lam walaay mutaysi may buu ahaa yana si doona hoba gudoomiyaha askarka ah degmada Baydhabo ku aambaxay mudane Cabdullaahi Watiin iyo ku xogeynkiisa caraba isu iyo sharaf mudane maalinta dambeyd markii yala ka dhawaaqo doono natiijad may banka dambeyd sababtoo ah ciyaarta may ba weli wala dhiman marka xaafado kale oo dhiman baryay dab aan wada jir iyo howl wadaag iyo sida xaafad kale may booyo dheer doonaan sabareysa sidii saafadood yamay boontan isgooy doonaan yoona karaamadii yamay booyo ha bandhig doonaan maalinta dambe isaas oo kale maalinta dambe may booyo may booyo way xatmay may booyo xatanki waa insha Allah ciidanka faransana ka soo qayb galka wasiirka warfaafintii wasiirka koonfur galbeed maadaama sun hoolis may booyo hoolo kamid waay gelinta kamid ay tahay may rajayn insha Allah waay gelin farba may booyo in la soo bay doonaan bulshadan lan soo bay doonaan waxyaabaha marka geega halaaway oo isin ogtiin dhaqanka dhumi dhaqanka hoob dhuma walqasmay ba maraysu dhumaayaan wasiir ku xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali Barako iyo wasiirka warfaafinta Uwaas Xasan Cabdi Maxamed ayaa sidoo kale goobta ka hadlay runtii marka la fiiriyo dharkaan ee la qaadadaa way ku jeeda Koonfur Galbeed laakiin meel kasta oo Soomaali degaas markada seeta way argaasay dharkii edaay oo qof walba is wadada taasoo astaan gaar ah ee reer Koonfur Galbeed ciyaaro hidaha dhaqanka way waa Soomaali markii la fiiriyo Koonfur Galbeed aan ka ciyaari hidaha dhaqan badan laakiin muddooyinkan dambe way may naqadeena inay laal xuswaay la noolay waay degmada eedanka maasanta barnaamijka iyo hagaasintii noolaynta dhaqanka Koonfur Galbeed way waa hajiritaanka ummadda metelaasan ciyaartan la ciyaaraha intal ka dheelay macnaha ka jara way la fadhay qof walba oo Koonfur Galbeed ah inuu isu fahmo ulujeedada la kuleeyay iyo abaabulka inay la hela maalmo kooban oo fanka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaanna magaalada Baydhabo xaafado jeeni ee tartan siiday ninka wardi kama hasanta halku dhiga gaabanya laakiin macnaha uu si eedan xambaarsan eedan muhiimsan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya sida hortay bay wasiirka sheegay wali leeyna dhaqan mashal duwan iyo nafti oo waa deegaanba deegaanka kala wali waa dheelo goone yalla ka dheele marka inay usbardaan nafti oo muhiimu magaalada Baydhabona wali aaminsanaa magaalooyinka kale Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ku nasiib badanta reer Baydhabo sidii iyo dheeleen isla helaayaan nabad iyo nagtay horumarka iyo dowladnimada inay isla helaan ah muhiim ah malee waan ku shaqeyn doonaa Ilaahay idin sii uleena ka wasaaradda hanga maadaama fanka ii suugaantii hoos kooyaan wallahi walaahi tabartaan ee bin Ilaahay taala gobadan aniga oo nagtay wasiirka shalay galab wali ray gudoomiyaha degmada iyo wasiirka Koonfur Galbeed Birsho shalay galab wali isla joognay hoolka shirarka bishaar gaabey taasoo bilii Ramadaan siisay ogdiinba warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya wali tartan gobolka degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo naytay xaafado degmada Baydhabo tartan dheer iyo naytay dadaal dheer ku baada shalay wali meeliyeen iska kooyay lamaadii degmo oo koowaad in lamaad galeen iyo xaafadoogii lamaad ahaayay Baydhabo Hassan Kulmi Afra PUNTLAND TV Baydhabo.